كون كان آدمي جوجا قفك استاكربدي سيو كسكي سو هلا ياهو دادكو وا كلمان هدي آد كلو لاتو هلا بودن كشه كالنتا دكا قادو دادكو وا كلمان وحي كلو ناكسن قاربا كوهانا يه هكا سومين دقا استي دادكو وا كلمان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دوادة حبنتي كلمان مرحب مرحب يا رب الله ودع ودع يا كلمان مرحب مرحب يا رب الله ودع ودع يا كلمان إلهو هي شرعي نغري وهي غير إهنو صوددي مرحب مرحب يا رمضان ودع ودع يا كلمان الله كورونا نغريبو وهي أفهمات نسي مرحب مرحب يا رمضان ودع ودع يا كلمان كورونا فيرس إيو شرطيس الله نغا كافي يا رحمان مرحب مرحب يا رمضان ودع ودع يا كلمان مرحب ورمرون يغايل الدم بمات ما يكوكتاي أريادا كلمان إيا كورونا با كشاكين تايدو beriga iyo foogtay ku egihiin war malaayintii kala maan ku xidhnayd yaa wax u sheegi doona war bisha barakeysan oo ramadaan haday dhalato dadku qiila waqaala uma baahna baala ramadaan ina noota hadii la yira aryaada kala maan waana iyo wacyi gelinay ahad soon iyo soon furna waa loo baahan yahay laakiin bisha barakeysan waa bil cibaadeed dadku war iyo qeylaya qarara cad iska dhaafaan leenahay war leeyo waan maqli jiray ciyaar hadaan wax ku jirin maxaa habeenki loo tuma hada kala maan hadaan wax ku jirin bisha ramadaan maxaa loo joojiya angolo hadaan timir la faa ku jirta miyaad leedahay warnamiyo horti ibaadamay baan ku wiil la arayha hoggaan galdan olutoosi kala maan hadii ay taana ummad iyo inay hoggaan jooba wadad toosan ka dhiki jireen marka kala maan dambi ma hayna laakin bil ramadaan may balena wal kala ibaade ay la galnay inoo shahar kale ibaado sida ma hayna warnamiyo ala kulli hal bisha barakeysan ee ramadaan khayrka lagu tartamo war bisha barakeysan ilaahay nabad iyo caafimaad ha noogu bilaabahana noogu dhameeyo hayaa bisha ramadaan sharta allah naga xijaabo khayrkeedana allah na waafajiyo miyaad uga jeeda labadii karoonana allah naga badbaadiyo allah uu naxariistay abdullah qarsha wuxuu yiri balada sare raran tano senare devan tahare ruhuna rihan tadhexdeenana roobi ya raxmad rabbigeenu ku shubo ragta weligeed kurushaysan nasiib waxaad ku leedihiin inaan cabdullaahi qarsha nooleyn ee haddoo noolaalay halka daqar idin gaari lahay waa la yaabi lahaay war cabdullo caruurtu waxay waalidkood ka dhaxlaan say rabaan u maamushaan warwaran loo waa gartaaho tan hareeruhuna aman aad ku dardarta berig warnimayahow anoo afka kalamaan ku hadlaya waxaan leeyahay inta bisha ramadaan lagu jiray kalamaanna maqan tahay dowladda inta waxa wada saddex xaaladood ilgaar ah ku fiiriyeen koow xaaladda korona ilgaar ah lagu fiiriyo labo dadka danyarta ah ilgaar ah lagu fiiriyo saddex xilli roobaan ku jirnaahe dadka u jilicsan in ilgaar ah lagu fiiriyo dardaarankaas kalamaan anna waxaan ku darayaa bandowgii dawladdu soo rogtay bisha ramadaan inta lagu jiro in la dabciyo la qafiifiyaan ku daraya meeshu sideedda ka bilaaban jiray ama labada saac 12 la gaarsiiyo ama 6 saac habeennimo waranna waxaan ku dari lahaa bisha ramadaan dadku inay alla bariga badiyaan habeenkii aniguna waxaan intaas ku dari lahay ma soomaayaasha maalintii cuntada la dhuunta ee ku marmarsooda gaasa igu kacay inay ilaahay ka cabsadaan intaas haday diidan bulshada kii arka dhagax iyo daqar ha kala daalaano tareen ha gale waraaniina may bakle dardaar ma faday qabatul maqaayif taariki soon hang magaayid laablaabe ka gadaayan taaru ku soon kanan ka daay ka gadaayan isku dhaafan ilaahay inuu ku obsadeen bulshay qowlkii macruuf fa qof kasto ku dhawaaqay qeyr umbu ka helaaye intaasi waa dardaarankii haddana sheeko kala idin haya shalay abdi kuus waa kiilaha waxaan ku riyooday gudoomiyashii baarlamaanka ku dhawaaqay doorashada in dib loo dhigay waqti aan la aqoon maanta cabdi xaashiya ka jawaabay arinta hadda riyada cabdi kuus waa beenowday inay siyaasi taana dad badan ogaa awl
walba war hada abdukuusan wa walba runka ma sugeeyna gudoomiye abd xashi waxa uu yiri doorasho dib loo dhigay anigu waxaan koogahay ma jirto xanii abd nabee wa filayay warka hayga dhaxgelina abd xashi waxa uu yiri doorashada gudbaan waxa la saarnaa ka soo shaqeeya arimaheeda bisha may bilowgeedana dalkan ku soo noqonayna hadii allah idmo doorashana waqtigii loo balamay bay noo tahay insha allah war gudoomiye kiidan hayliga kalsoonay maday mursal wali baaray ha korona la jiray ka tiitiyo la jiray koofi la jiray doorashada diyaasa baarlamaanka inoo waqtanka darsada diyaar man ay waari doorkii ugu gurtay faa'ka galjeeda langaal ku yaraa uma jiro ari war abd xaashi asaga waa loogaayo oday sharci ku yuur rabo ahaay maday mursal maxaa ku dhacay majidkii jawaaribu rabaa inuu qaado war nabadii noolow indhaha u shidanay kala guurkii la gaaray waliba waraydnaan ka hayn sida mooshin la isku mashquuliyo loogu baahan yahay xilligan oo kale waa kala guurkii ewa kala gurki wa kala gurki war somalilaana waxay ku heesi jirtay kala gurki ma ahay kala gurasho weeyaan war hadda doorashadii inaan dib loo dhigin waa la isku raacsoo ma war madaxweynaha ka naxin anna intaas waxaan ku daraaho doorashada dib loo dhiga dadweynuhu dhan doonima doorashada dib loo dhiga dadweynuhu dhan doonima maayno war xoogaga wadaniyiinta miyaan dadweynaha ka mid ahayn war anuu waxaan la yaabanahay doorashada cabdille dib loo dhigi ma markuu leeyahay ma asagaa la dooranayaa maxaa ka galay warna miyaa umaysiin lahaa dhallinyaradii facebook nabad ii noolal jiro joogka ka qoran jireen dadweynaha soomaaliyeed ma ka mid ahaamay haaho ayakana waxaan leeyahay dadkaaga dhinac kara yaadan dumine dhinac kara war hooy hooy dhinac kara war cabdulla wanda waxaan maqli jiray dad bay meeli bogtaa bogtaa dad bay meeli bogtaa aniguna waxaan maqli jiray aan baraneeno barbaro bayaan u cadeey ar aan baraneeno barbaro bayaan u cadeey bayaan u cadeey waa boolicunaha ben lawgiya tuuga war nabad iyo nolosha miyay ka bukaan diinta la afiyay miyay ka bukaan shidaalka la baaray miyay ka bukaan mushaarka la badiyay miyay ka bukaan war cabdilla markaas kale wuxuu dhihi jiray oo qayay tuubti miyay ka bukaan war maanta shalaabo 4 socodaha dilla arkay arbaa inay jilcaday ba halka ka cadaatay shilaa oo faalka arbaahayd uu si dhig jiray war war ma haysiine maxkamadii sare iyo maxkamadii gobolku madax ay isku la jiraan hayee lamada maxkamadood inay sirtiyaan miya ka dhex bilaabtay war madagaas la galeen balik leh ay tan dilku jiidi meerto adiguna madayo madax la yiraahdo madkaba sheegi jirtaa naga tag war arin normal weeyo dadku waa isnaaye nimanku maxay isku qabteen war shaqada nabadii noola isku qabsadeen hayee ma biyo hoos tooray iska arkeen war warkaan naga dhex galin dhageysa gudoomiyaha maxkamadda sare warqad buu soo saaray oo shaqada uga joojinay gudoomiyaha maxkamadda gobolka gudoomiyaha maxkamadda gobolkuna amarkii ma qaada shaqadiisu iska wata ilaa haddana hay'ada sharciyo kala saaray ma hayno ya haadu la yaabaysin maamul goboleedyadu ba dawladda dhexe amar ka era ma qaataan war labadoodo madaxweynaha magacaabay ma wax kala yiraado war dalkeena inta laba qodob ka maqan tahay wax kala saaray ma jiraan ilaa la helayo golaha adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga war inta labada laga helayo ma jacaylkiina idin sharci ah war jacaylkaada sheegas ma hay intii lamadaas la kala jeebkan oo in sharci ah arwarkii hore war soo dhaaf wax la yaab lahayd mid maalin dhaweed waxaan arkay wariyaal banaanbaxay oo leh wariyaa abuu jalleeyraa naga xiran hal soo daayo maanta wasaaradda warfaafinta war culus ka soo baxay meega kiilo u ahay war ma hubqaad kala loo baahday war ee hubqaadka magaal malka fado ay bilaanda la fade waraadaha waa fududaa jirteen warka naga suga waxa la yiri hay'adaha abnigu waxay sheegeen wariyaa abuu jalle inuu ka mid yahay al-shabaab waliba uu dil ka qayb qaatay ka dhacay boondheere marka wariyayaashii ilaa wariyaha naga xiran hana loo soo daayo inay isubiyaan intaan war ka bixin ayaan kula tali lahaa hayee istaghfirulla afkaan ugu doodnay miyay bariga mare war wariyayaashu walba waxay raadinayeen warqadan bay ahayd in la cadeeyo ninku wuxuu ku xiran yahay war hadii fanaaniintii la dhexgalay oo amiir gaarna laga dhexhelay wariyayaashana in waxuun laga helo miyaa la yaabaysan war ilaa hadda gaarani abuuji maxkamad walka edaayti mahayno afkin reebada waan antar tagdeen war gaarana afkiisu isku cadeeyo shartiisa la nagaas marshe war wasiirka arrimaha gudaha jubba
بلان درويش يا كاسو كيدت كحر حر جرا ولا ماهن أفكار لبدي يسوي يا راي وحوي مليون كي دولار رئيس الوزراء غير الشيء جاي أنا ما سوق قارين حق جاي ورئيسك وحوي مالك استعقان قوى فيريا وحنا مسوق قلان أهل كميل المسال وين غيره أريانا أجيب بلان وح كلا الشيء جين إن أي كشيء انقلاب كي دور الشدة أري الدولة ما يعلي الشيء يا كده كشيء ورنما يهو مدعوينا هيرش بالليك دميها برلمانك واكلت ديدين ورواكلت احترسين واكلت ديدين ورماهن ورلعقتي كورونا فيروس ميه لسكو قبت يعني مبقى يبتي هكا قاتو هكا قيلش كورونا هنا ما اسكو دراليو باللابا وريا كورونا هو عذر اذنا هدن عدو ويسي وحسو قدره داتكو واكلمان قيبت هذا كقادة هيدا كورونا قيبت هذا كقادة موكين عبد الله وريا عريقة كورونا حقا يقند داد حيكو دارانا بنان كاسي قمر وريا نغتغا كورونا هيدن قارب مري نغتغا نبات كسومي